دولت فدرالك الصومالية وحين دوالة بدقال كل جرت على الشباب وحي سكودين إن هو استعان دقالها هي قلب كلتون أي أديك سدان سلوا وقاود أيضا إيكو واحدة دوام حي دولت الصومالية صوبا نكت قلب أيضا وإيشيان إن لو ذي الشباب قلب كان أيها وحال وكلا قبتي دكدة مقالة ذا مقدشة إيه قرون كديارة ذاها إيه أذن عدة إيه مقالة ذا مقدشة وزور الدولة أمنق الدولة فدرالك الصومالية محمد علي حقا أيها بي أو إيه ذا أغور رمي قلب كان وحاوكا كوبين يحي وحاويا وحيابان حطي وحي كيمة دين ودن ماذا دي بدا سيدا ميلان بدانو ميديا كوارا كيمبا سبيشالي دكدا أجينا ميلكا ميدا أي كيمة دين وحينا عاين قلب إيضا كو استعمالان قالب كان وحشو جري دريس او عيدان كا او عيدان مادا دولد كلا دوان اي ليهين او واراد اح او معدون تي لغو تولي اي او دريس اي عيدان مادا عامسوم استعمالان وحاكالو كو جري بالاهان لايدا هدو نايت فيشن كا اي حبين كو حلقو عرقو او كو فيدو له او لايسرنا او كو ركيبين يهي وحاكالو كو كاميدا ها محوها iyagana qalab kale oo loo isticmaalo night fishing iyo gaariga lagu inta lagu xiro gaariga nalkiisa la diminayo wax lagu arkayo tooshish laser oo ku shaqeeya jiray ala kale oo aan markii hore lahayn waa drone aanu moodayno laakiin dad expert markii aan la weydiinay raadeen waxa dhaliyaan korontada windka ay ka dhaliyaan oo yana loogu talagalay tamar in lagu sameeyo mararka qaar intaasii waxay ahaayeen labadii kun waxay ku jireen containeradii aan ku qabanay dekedda weyn ee Muqdisho dekedda Caleemo airportkan waxaan ku qabanay la waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin qalabka isgaarsiinta oo iyo muxuu ahaa oo ay ka mid yihiin raadiyadan vocal talking ah oo laakiin ka horumarsan kun la isticmaalo oo marna inta antenna dheer lagu xiro ay noqonayaan tareya iyo baalaha miinooyinka lagu qarxiyo waxa kale oo iyadna waxa ku qabanay kamid aha oo ay noo cadeeyay inay arrin qalab aan degdeg ku qabanay oo airportkan ku qabanay ay ahaayeen wax isla socda COVID driska ciidamada ATMIS ee Uganda ay leeyihiin aan ku qabanay degdeg kufidoodii oo iyaguna xadi badanana oo driska lamidana waxay ku jireen qalabka lagu qabtay airportka waxa kale ku jiray baalihii lagu charge gareeyay oo walking talkies ka marna loo trayaan noqonay marna walking talkies ka noqonay adu waxyaabaha ugu badan ee qalabka ka helay qalabkaas ayaa waxaanu la xiriirnay qaar ka mid ah ganacsatada gaar ahaan kuwii qalabkan uu soo dagaayay inkastoo ay ka gaabsadeen inay si toos ah VOA-da ula hadlaan haddana waxay qaar ka mid ah dadka ku dhawdhow ganacsatada noo sheegeen in ka ganacsiga qalabka ciidamada uu ahaa mid magaalada caadi ka ah kaasoo ka soo degi jiray dekedda iyo garoonka sidoo kale waxay VOA-da u sheegeen ilaahan wareed oo magacooda ka gaabsaday sababo amni darteed in dad kala duwan ay iibsan jireen oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta iyo dadka kale ee la ciidamada ilaalada gaarka ah Colonel Abdullahi Cali Macu waxa uu ka mid yahay saraakiishii hore ee dhinaca amniga iyo sirdoonka waxaan weydiiyey hubka la qabtay waxa uu yahay horta sida aan xogaha aan ku helnay oo social media ay soo dhigeen ee adaha amniga ay soo dhigeen waxa ay na tuseen muxuu ahaay qalab oo muxuu ahaay qalab ciidane isla markaasna maartay aniga markaan qiimeeyay ee aan arkay waa tactical muxuu ahaay material oo maartay ciidamada ay isticmaalaan iyo ciidanka gaarka ah oo security ga ay isticmaalaan iyo muxuu ahaay scope-ka qorigaas maartay doorbinka oo lagu xiro muxuu ahaay sniper-ka oo isticmaalo laakiin haddii aan taariikhda Soomaaliya dib aan ugu noqono oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin waxa jira dad ka beec mushtarakuka oo loo yaqaan airtoked ertoogta waxa waa ilaa burburka uu dhacay ilaa haddirtan hub ay wadanka keenayeen markii dambana waxay ku guuleysteen inay maartay ciidanka dhaxdiisa askariga kolba caarooda ama shaqadan uu iskaga taga rabay ee hubka ka iibsan jireen marka waa market oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyin badan maxaa ahaay hubkaas la kala iibsado shabaabna meeshaas ayay wax ka iibsan jireen haddii ay hub gaar ah u baahdaan iyagay u tirsan jireen marka ertoogta ayaa meesha jooga marka hubkaani waan qabanna ay leeyihiin marka ugu horeysa horta waa in hub marka la qabto ama waxyaabo wala ha qarxa sidaasay raaciyeen hadalka waxyaabaha qarxo waxaa jiro shuruucda muxuu ahaay hazard material ama waxyaabaha halista ku caafimaadka iyo muxuu ahaay qarxyada sharciye ayaa ka degsan moogta waa dunyada ay leedahay
inkastoo qalabkan yahay mid ciidan sidoo kalena ay ku jiraan dharka ciidamada admis qaarkood ay qaataan waxaa wasiir dowlaha amniga weydiiyey sida ay ku xaqiijiyeen in qalabkani uu u socda al-shabaab iyo inuu ahaa mid ganacsi oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayay ma lama shayba waa lagu xaqiijiyey oo dee shirkadaha kombaniyaasha anaka aan laysanska siina hubka ay wataanna waa la yaqaana waa xadidan shirkadahaasi muxuu ahaa waxay qaataan waa qoryo kooban oo aaka iyo bistoolada iyo waxyaaba caynkaasi ay ka mid yihiin laakiin looma ogola qalabkan sophisticatedka ee sniberiska iyo kuwaas iyo night visionka iyo dee sabab ay u kansadaaban ba jiraan iyagu marka mar haddii aanan ciidankuna way cadaysa waxaa kaloo caddaynaya dee dadka loo hayo oo iyaguna muxuu ahaa dee warbixinta hordhaca ayan ka helayna hay-adan musibada sidoonka qaranka ay tilmaamayaan inay ahaayeen dad ku xidhan waxaa kaloo iyadna caddaynaysa baabuurtii loogu talagalay ee silsiladan dhan isla taxnayd oo mid dalka dibaddiisa ilaa meeshii laga soo iibinayay ilaa gudaha ilaa gobollada dalka ilaa basaskii lagu qaaday wax walba ay diyaarsanaayeen marka nimankan cadowga al-shabaab mooyaane dee cid kale oo waddanka joogto oo sidaa wax u isticmaali karta qalabka noocaasa dowladduba inta badan aanay haysan in cid kaloo keensan karto oo rabta inaad dadka dhagarka ugu geysato ma jirtoon iyaga ahayn ganacsatadii alaabtan u rarneyd ayaa la sheegay in qaarkood la xiray inkastoo ay jiraan kuwa dibadda magaalada uga maqan sida ay noo sheegeen qaar ka mida ganacsatada oo v o edu ay la hadashay balse magacooda ka gaabsaday in la sheego korneyl macow waxaan weydiiyey waxa uu isleeyahay waa ay u sahashay hay-adaha ammaanku inay helaan xogta qalabkan xilligan oo aan horey loogu qaban waxyaabaha xogta aan helay waxa waaye dekedda waxaa jira dad mukhalasiine oo u dhexeeya ganacsatada hubka muxuu ahay ka beec mushtarta iyo muxuu ahaa iyo dekedda dadka hiba markay soo gudbayso marka waxa waaye isqabqabsi ayaa maxaa ka dhacay meesha sidaas ayuu maaragtay ee xogta ay ku baxday hay-adaha amniga uu ku gaaray kadibna in la baaro la bilaabay containerka la bilaabay laakiinse shabaab oo hubkan u socday isla markiiba muxuu ahay conclusion kama gaari karaan ama gungaar kama gaari karaan baaritaanka ay sameeyeen waxay ahayd dadka keenay inay muxuu ahay kalka hore lasoo qabto iyo kuwa isku dayay inay dekedda ay kasoo saaraan kadibna muxuu ahay hub markaasaa la dhihi karaa muxuu ahay baaritaanka la sameeyo gungaar laga gaaro nimankaani waxa ay gacan ay ku siinayaan shabaabka inay hub ay u keenaan ay dibadda uga keenaan laakiinse isla markiiba containerkii la baaraya waxay leeyihin waxaan qabanay hub oo muxuu ahaa u socday muxuu ahay shabaab u socday taasina meesha waxaa kaaga ad in aqoon darro oo maaragtay ay jirto ama fudaydba uu jiro oo maaragtay hay-adaha amniga aysan ku haboonin isla markiiba inay social media ay la wadaagaan xogaha noocaas oo kaleeta markii ay ogaadaan wasiir dowlaha amniga ayaa sheegay in ganacsatada keentay alaabtan ciidanka sokow ay jireen shabakad isku xiran oo ka shaqaynayay arrimaha keenista qalabkan militari iyo gudbintooda wuxuuna xusay inuu ku kalsoon yahay in qalabkan ay arkeen uusan ahayn mid ay dad gaar ahi adeegsadaan balse uu yahay mid keliya militari ahaan loo adeegsado isagoo la hadlayay v o edana wuxuu yiri silsilada dhammaanteed ilaa dhowr iyo toban qof bay ka kutoban adiga sida hay-adaha sirdoonka warbixinta nagu siiyeen waa la wada hayaa dhawaanana waxa lasoo daagi doonaa maxkamad markaasay dadka u cadaan doontaa dii la hayda qalabka sophisticatedkana dowladda soomaaliyeed ee qarinimada dalka ka mas-uuliba aana haysan qaybo yaroo ka mid a mujtamaca soomaaliyeed baa soo gato iibsanay taas waa iska un oo marin habaaban waa war meeshii lala rabay aan lala helin muddaba waxay su-aali ka taagnayd halka al-shabaab ay ka helaan agabka ciidamada iyo walxaha ay u adeegsadaan qaraxyada wasiir ku-xigeenka warfaafinta cabdiraxmaan yuusuf al-cadaala oo ka hadlayay goobtii agabka la qabtay lagu soo bandhigay mar uu warbaahinta dowladda la hadlay wuxuu sheegay intani ay jawaab u tahay su-aalahaasi isagoo hoosta ka xariiqay in agabkan la qabtay ay u dambeysay guulo isdabajooga oo ay dowladdu ka soo hoysay la dagaalanka al-shabaab waxaa runtii sidoo kaleeto arrintan ay ka jawaabaysaa su-aalo badan oo dadka soomaaliyeed ay isweydiinayeen oo ku saabsan sida khawaarijtu ay u helaan waxyaabaha dadka soomaaliyeed ku dhagraan oo hadday ka mid tahay qalabka ciidanka haddii ka mid tahay waxyaabaha kaleeta isticmaalaan iyo isku-ekaysiinta ciidamada oo magrigii ugu weynaa halkan aad arkaysaan in qalab kala duwan oo ciidan oo kufiyado iyo tuute iyo agab kala duwan oo maaragtay nuucyo kala duwan halkan lagu qabtay marka waxay qayb ka tahay runtii guusha weyn ee laga gaaray dagaalka khawaarijta waxay qayb ka tahay fashilanka guud ku dhacay habdhismeedkii khawaarijta iyo howlgalkoodii oo runtii dhinac kasta hadday tahay fulinta dagaalka hadday tahay dhagartii ay meelaha waaweyn muqdisho ay kamid tahay ka geysan jireen hadday tahay alaabihii ay soo iibsan jireen hadday tahay badeecadihii iyo waxyaabihii kaleeta gudaha ay lacagaha ka qaadayeen
dhinac kasta inay ka fashilmeen oo dhinac kasta ay u fashilmeen oo dhinac kasta looga awood roonaaday ayay muujinaysaa. Inkastoo aysan jirin cadeymo loo hayo, haddana waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay dibadda uga yimaadaan walxaha ay u adeegsadaan qaraxyada iyo weerarada. Haddii sida ay sheegtay dowladda ay heleen shabakad isku xiran oo qalabkan iyo kuwo kaleba u keeni jiray Al-Shabaab, waxay noqonaysaa dharbaxa kale oo soo gaartay Al-Shabaab. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusin ah inaannu isku dayna inaannu la xiriirna ganacsatada qalabkan oo u rarnaa kuwooda bannaanka jooga, balse waa ay ka gaabsadeen inay toos noola hadlaan. Sidoo kale ehelada qaar ganacsatada xiran ayaanu la xiriirnay, iyaguna waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintaasi. intaas ayaanu kusoo gabagabayneynaa barnaamijka bandhigga VOA. intaan mar kale kulmi doono. nabadgelyo.